horta sheekadan kala maana marki aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino dumarku ka tagay iyo daymada caruurta dalka iyo dadkaba samiir allahayow ka deeqsi allahayow ka deeqsi dalka iyo dadka yeelkiisaba samir allah ka siiye xildhibaan boqorre qabuur isbitaal madiina lagu aasay madax badanna meesha waa ku barooroto markii hore aan amnigiisa xil iska saarin kiiskiisa waa soo baarayna ma dhaheen canaasiirtii dishay cadaaladda la hor keenayaa ma dhaheen warwaanadama jooga hay dhaheen war aana mayliyaabana war dhimaday waan war is aasayahan aas garan leylile aaska garan tiijingidi gablahaska si ayaga bedelanyay in sheegaba anigu waxaan la yaabanahay dad inta la laayo meel u muuqata la farfariisanayo oo misara loo soo noqonayo la leenayo laakiin isdabadilaysas libax soo dhex galay saxbadka qabsadi oo kuwii kalena iska daaqay wiin dhahan masaari miya adiga maya anigu weeraan aqaanaa oo in yeeriga dalaq u soo yira moorada hal riyaa ku aaday inta rusku xusiyo 400 kalena jajabihaya yacnaan toog erig iska lahayd anigu waxaan maqli jiray xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan riyaha ma ka liidanaa marka xoolaha aad sheegaysiin annagaa ka liidana war anigu waa yaabanahaye ismaaciil boqor oo 90 sano jiro oo wejigiisa ay sujuud madoobaysay maxaa loo dilay aryaa mid sujuud ku taal iyo mid 90 jiro iyo mid 8 sano jiro midna la dhaafi maayo waxaa loo dilay boqorre dagaalkii 64 waa ka qayb galiyay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray kii kaloo 77 waa ka qayb galiyay haddana beri gasho ciidamada xaqoora ha la siiyo u taagnaayo u dhihi jiriyay intaas nin yiraana dembiyaaba looga dhigay hoo saasaa loo dilay ciidamadu ma ogyihiin ciddii u dooda in la dilayo war ayagaba maalinkaas la dilaaye idaacadaha ka dhigaystaan war boqorre maalinimada isagoo masaajid ka soo baxay ayuu koox saxafiyiin oo meel fafadhida u yimid wuxuu yidhi may taqaaniin adeer mayay dhaheen markaasuu wuxuu yidhi sidaadii aqoon weydeen ayaadnaan u aqoon taariikhda dalkiina alaa kulli xaal ambaha fiicnaado ambaha xumaadee qof kasta waa dhimaha muga waxaan leehay bashar waliba waa dhiman ballan weeye geeridu qofna baaqa maaya allow boqorre buddiisa u nuuri warnimada dilalka magaalada muqdisho ayaa intaa waa ku soo badanaysaa oo sida 3-2 baa la isku waarsanaya nimankii waxa waarsan jirayna duqaynta waa ku soo badanaysaa cirka looga soo dhacay ayadana toka biltoka soomaan waxaan maqli jira adaa taaliyaaniga tege toka birtoko ma taaqan war toka bitokada sheegaysaan weeye xalaash gobolka shabeelada hoose shabaab badan oo meel tuuran aabalaaya cirka uga soo dhacda meel ay canshuurta dadka shacabka u qaadan jireen ayaa ayaga canshuur looga qaada waxaa hore loo yidhi adaaja luntaana biyaano dallacaddan tartiib tartiib u fuul arya taana taana naguma soo dhowaane waxaa la yidhi ma fiicnaa fiitaa kaabuqto la falfaalayaa fiid gaashow warwar ma haysiina jubbaland doorashadii iyo musharaxiintii ayaa ka bilowday afhayeenkii hore ee jubbaland cabdinaasir seeraar taddaba jeecyo badan isku wareejiyey ayuu yidhi musharaxana kursiga sayid sheekh axmed dhuxul uu ku fadhiyo ayaan rabaa buu odaygii inaad deenu ciidan diyaarsan la sheegay may dheega jiray maanyo gali imin shiid galiba malaka moodman kama mooga dheega jiri deekay amle ila isku wareejiyey ii guri dhagahan layl isku wareejiyeyba nabeed in nolaal meeli ku qudbooy doontanay warwar ma haysiine wiilkii doorashada puntland madaxweynenimada ku sigtay jeneraal asad diyaano muqdisho yimid baa la yidhi isagoo xil loo magacaabi rabo marka waxaan u malaynayaa taliya ciidan haddii laga dhigo in bur iyo biyo loo kala bixi doono aryaadhaha waxaan maqlay ra-iisul wasaare khayre inuu jubbaland ku sii jeedo muuse biixina waa kii dhahaya ayaamahan wada waramaan diyaar u ahay filla soomaaliyana waa tii tiri wada shaqaynta muuse waa soo dhoweyhaynaa odagii xaafahayna waa kii yidhi xabad ka fuli mayso ballankiiba waa nooga baxeen muga dadka kale haddii la qancihaayo odayga naftiisa maa la qanciyo mase waan la rabin hadday muuse biixiba runtahay inuu farmaajoobay axmed dhuxulna khayraysan yahay lana heshiinayo wuxuu xaaflo boodboodayaa dekad la'aanteede
دولة نمام دي دانان وصار سلاي هاي محاولة الله سرا هيا ما دلو شاكو انتا سانكو سوكو بيا يانا سيبادين ورور ما يسانا بلدوين بنا بحوين باقا داعي هاي داتكونا دبقيد هنك عوانا نابدهن معاولة اللي كان انا مالا عرب يشانك تلمقو قال ليري وروعا ليري دانا هيا لمركا يكراتوية دوق الله مرايو ويداور لي قطاع امدي دولة نقطاع انتا سانكو سوكو بيا يانا سيبادين هاقاق ادليتي امدا ما تقاشر ادي غي ربطاه لا فلاد قال كل عريشة تقول إن أن إسن إن عاومين وعمل إسلام كعروضيو بل اللي عربيي أنت صارتيو أغلق يا علمي قال لعو الله يستني أول دريني ذا اللو إبا إغو أذا كل عريشة تزيد علاد ودح جوقتي تان علاد ودح جوقني إنكو إردلول عمريين وأهاي هاد ديان عسومي ورش هذا ما تقوضتا ور أفقه مشالقا دان أولاد لي بوشي أغسان آخري لسين كويريا كآليان هذا نساقو بيدا وحورة كميسد مياه وريا نبدين ابداعي كجرت والله هذا مقالة سرمشيخ وقتك مصر مدحوينياشي جامعات عربتا او فرماتي وكمدي هاي يا مدحوينياشي يوروبا كل مياه وحان الله الله يابا ليري دباتتا كجرت دوريد اسلامك يا مدحوين هاي اول جامعات كما صابح المياه ميسك كين قبصدك وريا فرماجي مدانو مرايك انوان اراسا مدانو عربو وان اراسا انت نين ودن اسن ورور ما يسانا مدحوينها مصر اردوغانا عايو يروا دخنا وحبك لوغي وريا دباتتا كجرت دوريد اسلامك شرا يا لا شرا هاي جهل هدي فخري لوغو درو دمبيلا خدشا جالي هدي مال لغو درنا فساد با خدشا جالي هدي معتنما لغو درنا كيرتلس با خدشا جالي هدي دين لغو درنا ارغيسا خدلتا اريا يورب نحاك قوسه دنيا اسلام كم ديب كيكا سي جوجي هم سدي بكو بده هر تور تو غانتت كحو ايا لاس خبر دحشو اسغنا ور ور ما هايتان ملوينغي وغوي كوري كي جاغد دير لها جيم كون جان غلا لفل راي وسي ولا لسا ترين هكورن ليري دلك فيتنام دلك هيرن انا في انجليزي غير مقرضا مش ديس دولار ترام اير مديل انفيسرين دولار ترام اوي اللي ينغليري ور بوليس كي ملازي كوا كتربان يا قبطين ارواب يا بي بوليس كا شغل ام بدنا انا كمان يمال انا قرح ابتي انت لو بو بو هاي نغ قبل هاينه اريا بوليس اسلامات ما وحكو ترى هدي كوا حبت كوا قبا وين ادغون هذا شلن او تاغينن ور بوليس كون كي دانا هنديا نغدان مدي ولا ديانك دمبه كو ام بوك بيك بوك بيك بوك ور بوليس كما اكو ايدي قف نفتي سديه ما كورتي كرتا او كعلي كرتا نفتي ورا درر لشد مغادر ان لا بارو ايانا ودوي كان لا خيري لا وريا جوانا دان اي دو ميل كسل لوو جرا ما مغادر لوو ريجي ور لمدو شباب اس شغي ان ميشل وريجي هو ابني لفداو ور مركا مغادر سو غليدن دمين محال دي وي دي واي هرت هرت دد خبلت كجوغا ما لا كلا يقال بس وا ور لا صدح دوبن يا كو يا قال ادغا انو وحان كشكي عيال كان تمين لا انت اسكر دلالني كذا الله هذا أروريه.